مدنيال إيه مروي وحنا هذا الدكتور حسن هاي مانتا شرعي ميل سبحات إن هذا هو سيسي وزارة أمنية قدها إيه حيالها هوسي مادة ما يقول لهاي كتشوك تينكا وحان آدو سوى بلينية دورية دينها برناه إذا إيه مرح دبانا بمدنيا سعوسي دور شرعي قلقاء ورمار إيه حلق فعلا مدنيال إيه مروي حدوانا بسرعة ثلاث وحان مهات كارا إيه دينيا مدنيا أبناها دينيا إيه أمنيا أو شرعي قلقاء تبهيين waxa badanna ka bedelay sharcigan isla markaana markasta ku dareeyay soo jeedinta xildhibaanada iyada oo akhrinaya xildhibaan kasta soo jeedintiisa si ay ugu daraan sharcigan waxaan ku amaanayaa shaqada qiimaha badan ee ay ka barteen sharciyada ay ku dhismayso dowladnimada soomaaliyeed iyada oo maqalaya gudigii sharciyadii ugu badnaa ka ansixiyey golaha baarlamaanka kalfadhiga mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta badan waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka 11-aad oo noqday baarlamaankii ugu horreeyey ee meel mariya halka uu fadhiyay sharciyadii ugu badnaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay talo ku yeelatay fududaysay sidii sharcigan u noqon lahaa mid helaa kalsoonida xildhibaanada waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu